ويربانو دينها عيركا ياهد ارتكو سعودة مقالة تلابتيب يا حرونتا إسرائيل كد مركي ملتريق إسرائيلي سويت بيين إن لبقر جوه لقصو وير رئيس عادي وقود مني ملتريق إسرائيلي يا شغيني اسكود ديان إن كان تالوه دا عيرون رمكا يدفاعان مقالة كد مركي لشغي إن لأركا يوضو تقيا أورو إحوا داس قبصتي قار كمدا ورياشا كسقن مقالة تلابتيب يا سويت بيين يا مقالة موچنا يا إن ديغانو يا قريوه وويرو كويا لبقالة سويت قبصتي كد مركي كسوس بحان قار كمدا تيارضا ترانيسا واح نوعي سقرحية كوصل لغو صوير رئيس رايل تانا ياوه يقن يسن ميل قبي أهبه قده إسرائيل كمي ده إسن مضحين مركو ورئيس داوه يدي قسل وده برامج كينا ورورين قيب سي ورك دك دك قاوة هات ترطو ستو سيدكو حري دونو تلابيب مقالة تلابيب عاصمة إسرائيل وحي كمي تهي قوبها أي سيدة وين أي قدونا يان مرول بنا وكو توخي يان وقونا تاما يان إني تلابك قادة كوحا لو يقانو جرانتي قولكو كوحا جرانتي قولكا وحاوين يكون ريوضان وحاوين يما دام مقالوين بدانو عربيت أن لغا سيحان إسرائيل هردده أي أديده كيف يجوعنا إسان أو قرينا يتقينا سهل يهبين إن لا درك أن تلا شباب علينا ويران ودناها يجوبها أو كسوجن ينانيها أو كره يرجع لمد كاي أي ودنا كركو تريمة إن كستو إسرائيل مر ما كتبوا إنسان يدو إسكود يسين اللي هذا هيك عصرين تدينا على الدفاع عرق كدي برك الجنتارة دا إيرون دام كي مرمي يوجد ما يسئد وينكش قيسينسي حتى صدى وركو حقيقينا يعني إسرائيل حيلك كل منطقة عاوة متكمل دو الردي هو وراء وجي ما دكوها waxana wararkay sheegayaa in qaar ka mid ah diyaarado iswada iyo ku istuuliyo oo ah nooc loo yaqaan kuwa explosive ka ama explosive ka ee ka buuxaan waxyaraha qulxaha qarxa ay dul heehabayaan Israel ciyaam ahaan ayaa loo arkay iyagu diyaaradahaas ay isugu dayaan in ay qabtaan qaar ka mid ah ayaa in naamkeeda loo yaqaan Iron Dome Iron Dome waa difaaca ugu weyn ee haystaan sida muuqata sidoo kale waa mid ka mid ah kuwa ugu toban marka ay noqoto in falgalin ay sameeyaan hase yeeshee wararkay sheegayaa in qaar kood ay baxsadeen oro cirkas ku sheerartay dhismayaal burburaya ayuu soo sawiray mid ka mid ah wariyasha sida dhabta u ah dadka credential ka haysta ama xaqiiqinta wariyanimo haysta warbaahinta reer galbeedka iyo kursi wariyasi ku warantay inay tani dareyso fariimo kale oo hor leh Israa'iil saacadda ugu dambeeyay waxay sheegaysay inay iska caabisay qaar ka mid ah droniska hase yeeshee waxay wararku xaqiijiyeen in laba garjeho laga yaabo inay dronisku ka yimaadeen xagga hawada ee dalka Lubnaan ayaa la aaminsan yahay inay ku yimaadeen war qoraal ay soo saartay ciidanka militariga Israa'iil oo iyagu ah isha kaliya wararka dagaalka laga qaato hadeerto isla markaana inta badan qariya xaqiiqooyinka dhabta iyo khasaaraha gaara waxay ku tilmaameen in qayb badan oo ka mid ah droniskaasi la burburiyay ay sa jiraan iyadaan ku farabaxsaday hase yeeshee sida ay sheegayaan wariyasha qaarkood waxay xaqiijiyeen in farabaxsasho kariyaan ku sifeyn karaan arrinta laakiin ay arkeen burbur aad u xoogan oo qaar ka mid ah dadku ay soo tabinayaan gaar ahaan dadka baraha bulshada isticmaalaya oo ay muujinayaan qaraxyada saameynta leh iyo sidoo kale khasaare aad u weyn oo dhinaca infrastructure ama dhinaca kaabayaasha oo ay halkaas ka geysteen codka dhawaaqa fiinta ee qeyla dhaamiyaha ayaa laga baqliyay inta badan magaalada caasimadda Israa'iil halkaas oo kala car aad xoogan oo dadku caweynayay soo biniyeen waxaa la geeyay dadka qaarkood ay ku cararayaan goobaha loo yaqaan kuwa hoyga ay ka dhigtaan shelterska afka qalaad loo yaqaan hoygu waa meelaha ay difaac ahaan u galaan dadka shacabka Israa'iiliyiinta marka la soo weeraro Israa'iil ayaa waxay leedahay boqolaal goobood oo ay ugu talagashay dadkeedu inay ku dhuuntaan kadib marka ay u muuqato in deegaanku u diyaarsan yahay marxalad colaadeed oo aad u weyn qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo warramaya Israa'iil ayaa se sheegaya in sababta ugu badan ee haddii heeganka loo geliyo qagabka Iron Dome ka ay yihiin in la sii xaqiijiyo ay yareen gacasareynta dhinaca difaaca Israa'iil ay ku taamayso balse taasi ma aha xaqiiqda dhabta ah ee dhulka ka jirta wararka ayaa sheegaya duqeyntan aad ka u baahanay magaalada hadirta ku socota saacadan oo saacadaha dambe ee markaasi waqtiga loo yaqaan midnight ee dhulka Israa'iil ay muujinayso siyaasad u badbaadi karaynin dhinacna marka ay noqoto dadka gobolka ku dagaalamay Israa'iil waxay isku dayaysaa inay gobolka iyadu si salmiya ugu noolaato laakiin dadka kale oo dhan ay ka gowriso inay si nabad leh ay u noolaadaan wararka hadirta warqabadkan uu qabanayo isla markaana sida joogtaas ku soo dabadhacaya daqiiqad iyo xaqiijinaya in Israa'iil sidoo kale koronto la'aan aad u weyn magaalada Tel Aviv ay ka dhacday waxaan la aaminsan in khasaare aad u weyn uu gaaray goobaha dhinaca warshadaha ee korontada dhaliya taasoo ka dhigan in Israa'iil dirbaaxooyinka caawa gaaray ay yihiin kuwo ka daran kuwii hore maalmihii ugu dambeeyay oo dhan gaaray qaar ka mid ah wariyasha maxalliga ah ee ku sugan gudaha magaalada Tel Aviv ayaa sheegaya in qayb ahaan magaaladu ay mugdi noqotay sida la aaminsan yahayna ay dhibaato aad u xoogan u geysan karayaan ayaa la gantaalahan ku yimid weli ilaa haddii tartan macadda goob ahaan iyo rasmi ahaan cidda soo riday inkastoo dhinaca hawada waddanka Lubnaan ay noqotay meesha ugu badan ee la isticmaalay tan waxay imaanaysaa iyadoo daqiiqada koorna kooxda Ciraaq ku sugan ay gantaaleen aad u xoogan iyo duqeyn ay geysteen sidoo kalena ay ku dhawaaqeen dhawaan inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo gaaguntir ah iyagoo ka digay inuu dagaalku barbaro yahay dhanka kalena kooxda loo yaqaan Xuthiyiinta ee dalka Yemen ayaa goorsi horeysay sheegay inay sifeynayaan isla markaana ay soo faysarayaan miciyaha iyo midiyaha ay ugu yeedheen gantaalo sepressonic iyo hypersonic ah waxayna sheegeen in dhowaan la duqeyn doono iyagoo saacadii ugu dambeeyay maraakiil trapela xitaa badda Indian Ocean
kubeegsaday Israa'iil ayaa hadda u eeg in si dhab ah ay u dhaadameeyso qaraarka dagaalka ayadu ay garwadeenka ka tahay isla markaana xaaladu marba ka dambeysa ay soo tarayso Israa'iil waxay waagtay inay hadda ay difaac ku urursan tahay aan fariirsan tahay isla markaana waxyaalo badan oo yaabab ay arki doonto magaalada Tel Aviv gubashada caawa waxa ka daran nugdi waxaana tan lagu tilmaamay talaabooyin aad u la yaab leh tar waxay maanaysaa iyadoo Israa'iil marba ka dambeysa ay ku sii dhawaanayso in dagaalka laga gaadkaado marka la eegana marxaladda daba dheeraadka ee dagaalka Israa'iil dan ugu ma jirto Netanyahu iyo kooxdiisa ka karna waxay u muuqdaan koo marka dambeysa xaaladoodu ay sii adkaanayso ama sii xumaanayso sida ay qabaan qaar ka mid ah mas'uuliyiin sida iska muuqatana Israa'iil waxay gareemaysaa haatan go'doon dhinaca amniga ah qaar ka mid ah saraakiisha ka soo horumaya gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in weerarkan caawa uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu darnaa ee magaalada la kowsato toddobaadada tan iyo intii Iran ay weerar aad u culus ay ku qaaday kowdii bishan October Israa'iil koob iyo toban habeen kadib haddana waxay dareemaysaa culays aad u xoogan iyo inaysan boqod amniga ku oolin walow hoggaamiyahooda dhiigga ku falaxshay Netanyahu uu isku dayayo in uu dadka dardaro isla markaana uu sheegto guulo tarrug ah oo aan run ahayn waayo xaqiiqooyinka dhulka ka jira waxa weeye in magaalada Kariya ay ku dagaalamaysay 12 ka bilood inta ka badan ee qasa ee go'doonsan ay xataa ku guuleysay diiday in ay nabadayso isla markaana qabsato kana taliso isku raaxo ciidankeeda ka gees kooxaha kale ee gobolka ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay oo dhan ay si aad u xoogan isu diyaarinayeen kooxuhu waxay doonayaan haatan Israa'iil in gacan tira lagu qabto lana tuso awooddeeda iyadoo ay aaminsan yihiin in ka hortagga nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee sibitaanka wada aysan ahayn wax laga gabangaabsan karo haba yaraatee qaar ka mid ah dadka kasoo horreeya magaalada Tel Aviv waxay ku tilmaameen caawa inay ka taagantahay colaadaba taasna laga dareemayo mar kale iyagoo sheegay in marmar ka dambeysa ay sii yaraanayso ayay yiraahdeen saameynta dhinaca dagaalka natiijo wanaagsan uu u keenay Israa'iiliyiinta iyadoo shacabka Israa'iil hadirta ay dareemayaan dhankooda inay ammaan ku noolay muqaalada ugu dambeeya waxay muujinayaan in diyaarada drones ay hawada Israa'iil gaar ahaan magaalada Tel Aviv oran haystaan ceeryaabada magaalada ka muuqata ayaa muujinaya cabsida aadka u xoogan isla markaana waxaa la arkayaa iyagoo dadka qaarkood ay gambanayaan isla markaana aad u cabsanayaan tani waa natiijada dagaalka aadka u foosha xun ee Netanyahu iska sii wado taasoo uu aaminsan yahay inuu isagu yahay qofka guuleysanaya hase yeeshee dhammaan taasaysan cid ku raacsanayn xataa marka lagu daro saraakiishiisa hoggaanka dagaalka iyo sidoo kale kuwa cirbixinta u qaabilsan iyo kuwa xataa diyaaradaha ridaya oo aaminsan in natiijada dagaalka ka imaanaysa marba marka dambeysa ay noqonayso mid aad u xun wararka ugu dambeeya haatan Tel Aviv ka taagan waxay muujinayaan dhammaan qaraaxyada waaweyn ee magaalada laga maqlayo inay yihiin natiijada dagaalka iyo degdegleynta Netanyahu ee ah dagaal aan dhabaad lahayn Mareykanka oo la aaminsanyahay inuu si dhab ah dagaalka qayb uga ahayn si dhabna aysan uga go'nayn inuu joojiyo waa dhibaatooyinka waaweyn ee bariga dhexe ka taagan iyadoo marba Mareykanku uu doonayo inuu labacan leeyo dhinacyada carabta marka uu la hadlayna Mareykanku wuxuu sheegayaa in uu isagu wado qaboojin xaaladda de-escalate ama uu de-escalation wado marka laga siin kasee lala hadlayo Israa'iil iyo hoggaamiyasheeda wuxuu u sheegayaa inay xaq u leedihiin isdifaacdaan wax iska dhicisaan iyo arrimo kale oo waaweyn taasina waxay cirka ku sii sareertay in iska horimaadada dagaalka iyo natiijooyinkoodu ay noqdaan kuwa dhigmayra Israa'iil iyo Netanyahuna iyo kooxda kakan ee markaasi midigta u janjeedha ee nidaamka extreme-ka halkaas ka jira ay gacanta ku qaataan sharcigooda.